waxaan rabnaa in aan fursadii u dambeysay aan siino dadka Soomaaliyeed oo raba inay mashruucaan maal gashadaan. Wadaxaajoodyadaas aan ku jirno waxaan rajaynaynaa inay soo gabagaboobaan bisha tobnaad ama Oktoobar 2024 ee sanadkan, oo hadda ay naga xigto bishan aan ku jirno iyo bisha Sebtembar iyo bisha kale, saddexaas bilood ee naga xigaan. Waxaan rabnaa marka dadkii sheerarkoodu qabyada u ahaayeen, dadkii sheer biiga ahaa, iyo qofkii rabo oo inuu maaragtay ka qayb qaato mashruucan, in daaqadaasi hadda furan tahay saddexdaa bilood. Qofkii rabo inuu maal gashado ay furan tahay oo lacagtiisa ku darsan karo shirkadda. Wixii ka dambeeya bisha Oktoobar, shirkadahaas hadda aan wada hadal kula jirno aan heshiino, waxay noqonaysaa inay xiranto maalgashiga shirkadda, oo wixii markaas ka dambeeya aan cidna sheer laga qaban doonin. Marka waxaan rabaa dadka hantiilayaasha oo sheerarku qabyada u ahaayeen iyo dadka kale ee danaynaya inay qayb qaataan maalgashiga mashruuca dhismaha dekedda Garacad ama koridoorka Garacad, inay fursadaas ka faa'iidaystaan, inshaallah wada socotaan mashruucan oo ay maal gashadeen dad Soomaaliyeed, ay geliyeen maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodii. Mashruuca intaas leeg, isagoo aan wax taageero dabadeed ama maalgashi dabadda helayn, inuu soo gaaray heer aan leenahay deked maanta Soomaaliya iyo caalamkaba laga aqoonsaday inay tahay deked ka mid ah dekedaha Soomaaliya, oo leh jambiyadii lagu soo xiran jiray, leh kood caalami ah, haysata aqoonsi caalami ah, adduunka meel walba maraakiibtu ka yimaadaan. Ilaa hadda in ka badan 40 markab ay kusoo xirteen, iyadoo maaragtay mid waliba si nabadgelya ugu soo xirtay, si nabadgelyana uga baxay. Arrintaas waxa weeye waa guul weyn. Waxa kale oo runtii shirkadda wadaagsan, iyadoo kaashanaysa dowladda iyo shacabka reer Puntland, ay shaqo la taaban kara ka qabatay wadada isku xirta Garacad, Gaalkacyo iyo Galdhow, oo ilaa 180 kilomitir oo ka mid ah laga sameeyey shaqo aad iyo aad u fiican, oo dadka ku safray baa og maanta waxaa dhici kara qof Garacad dan kale inuu ta subaxdii Gaalkacyo ka tago oo danihiisa ka soo qabsado, isla maalinkaas soo kala wareego oo Gaalkacyo soo seexdo ka soo hoydo. Arrintaasu awal aan dhici jirin. Runtii shaqadaasna wadada laga qabtay iyo midda dekedda laga qabtay, oo iyaguna hadda weli sii socda oo meel fiican maraya. Guulahaas aan gaarnay waxay soo jiiteen indhihii caalamka. Shirkaddu waxaa la soo xiriiray dad ama shirkado caalami ah oo raba inay maalgashi ka qayb qaataan oo dekedda kusoo biiraan. Arrintaas runtii waxa weeye waa guulaha uu mashruucani gaaray dartiis. Heerkaas markii aan soo gaarnay, oo runtii tabartii dadka Soomaaliyeed oo mashruucani heerkaas soo gaarsiiyey, aan hadda marayno in maalgashi caalami ah ama waxaan la yiraahdo international investment, maalgashi caalami ah, aan u noqonay eligible, aan u noqonay ama u noqonay shirkad ama mashruuc u qalma inuu helo maalgashi caalami ah. Runtii qodobkaasna aad baa shirweynihii
أساسياشا أم هانتيلياشا شركة دا حوق لوغو ساري وحان ليس لقاتي إن شركة دها نلسو حريري أو ربا إني مال قليان مشروعا لما يستركيسا إيه اسمها ودادا ودادا مارتي وداكسا إن للاقلو هشيس والحاجوت كالولا تشيرو هوري لوسي عم بقاضو إدي دانينا سا قاب كان نوع عن ربنو وآه إنان لما يستركى دكدا إيه ودلا إنان ليه شينو سيل عاكتي أنجليني و ملايين دولار بقلال مليانة أيونا أي أولا بتباران أو مارتي العقهاس العقه كبدن أي أو مالك شدان أرنتاس وحاوي وحا هانتي لياش قاد بيسو لويين وان ليس لغات هادبا ما دام مشروعاني هادا ومارتي مريو هيركاس وحان ربنا إن عن فرصد دي قدن بيسي عن سينو دادك سوماليات وروا إن مشروع عن مالك شدان